warar haddaana soo gaadhaya ayaa sheegaya in lagu laayay askar Itoobiya ana qarax dhulkaa loogu aasay. Faahfaahinna dheeriya ayaa laga helayaa qarax nooca miinada oo kolonyo ay wateen ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM lagula eegay degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Qaraxa oo ka dhacay agagaarka saldhigga ciidamadaasi ay ku leeyihiin magaalada Garbahaare ayaa jugtiisa laga maqlay guud ahaanba xaafadaha magaalada Garbahaare. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ay waxyeello kala duwan kasoo gaadhay askarta lala bartilmaameedsaday miinadaasi. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa faahfaahin ka bixisay waxa ayna sheegeen inay ku dishay ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya. Sidoo kale qoraalka ay Al-Shabaab soo saartay ayaa lagu sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa miino ayna ku dhaawacmeen ugu yaraan afar askari. Ma jirto weli wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa milatariga Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar rajid gal ah ku qaaday ciidamada Huwanda xilliyada ay isaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday xeebta liida ee magaalada Muqdisho iyo dadkii halkaasi u damaashaa tagi jiray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamir horley oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka halista badan ee corona virus. Guddiga maamulka gobolka u qaabilsan kahortaga cudurkani oo maanta shir daraa'id yeeshay ayaa amara culus dul dhigay shacabka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir mudane Saalax Xasan Cumar Saalax Carab oo kulanka kadib la hadlay wariyayaasha ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad la mamnuucay in lagu dabaasho xeebta Liido sababa la xidhiidha caduqa corona virus. Sidoo kale afhayeenka ayaa ku celiyay mar kale in la xidhay dhammaan hoteelada iyo maqaayadaha lagu caweeyey ee ku yaalla xeebta magaalada Muqdisho ee Liido. Saalax Carab ayaa sidoo kale faray saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay si degdeg ah ku fuliyaan go'aamadaasi si loo dhaqangeliyo. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay in la joojiyo isu imaatinka dadka sida shirarka, xafladaha, aroosyada iyo munaasabadaha kale ee la isugu yimaado. Dowladda ayaa horey u qaaday tallaabooyin looga hortagayo cudurka iyada oo joojisay dhammaan duulimaadyada, sidoo kalena xirtay xarumaha waxbarashada ee dalka.